سويسا. هيا ده حاضر كده حيل كده بركزاره نودر شطر قوم حدا حوم حولي دي سويسا محا محا حولي دي سويسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديش ذي قيمة قدرين تيقايا همضان وحقصود واتان برامج كارون ديك الدياريني مدح من الكوحيين كتشمورية دا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيدعي وصعودة الكمبر يا قبل دا قلبيت كسومالي لان اسلام مركاسين او قلب حين يا سيدو اوغان لان مشروع بلارن اي تي بي ال تي غاية دولة هوا سيدا وشقيو هذا برامج كاسي ايان داودي الذين سودين دي دونا حبكي يا حنان كي ودعي يولي بنا وحياما هكذا دون برامج كاسي مدح من الكوحيين كسومالي لان قلو كل ما يولي بنا يعني سيدي لو كسود ويجي تجمع ذاك الدوام ومريجي كسود وذا برامج كاسي. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن كحجان كجمهور السومال الآن والسيرة ده ما يرضى. أقعد اسمي ياشا تيم كجامبيون كا قولها هديجان كبرومي. دمان ما تشرفنا بريدة دمان وحلو السلام عليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وح هل كنت شو كمان تمني وفتكن هو جامني ومدحون كحجان كو. إنا يكور ميران ويجان جدود سوايا هايد ما ملدات دجنتا او رنتو دقمة بور ما يكمل تهاي دقمو ينكا اي سفي عنو غير قشي نام كما ملدات دجنتا ولا دون ايو ان اديقا لقارسية بلشدا هاو شاس او اي كشاقيان او هقاميو حفيسكا مدعونو كحيقينكا او اي كوالا شاقيان وسارة دها سلا وسارة دا ارماها قدها iyo wasaaradda maaliyadda wasaaradaha balaaninka waxbarashada caafimaadka dhamaan ay ka wada shaqeeyaan iyo dawladda hoose ee Soomaaliland waxa uu yahay ujeedadiisu in la indhaindheeyo bal sida ay u socdaan hawlahaasi la dardar geliyo kulankeen ujeedadiisu waa sida lagu yimaado nooca waxaan ku soo dhaweynayaa oo hawsha aan xogayaha degmada Bowrame kusoo dhawo runtii مشروعاً جي بي ال جي أمام ملداد جينتا سفي عن بو هل كان وغير غالي وربحنتي سي أوان كو كوبنا أو صودي يارننا وحكول لي سي قود وغهد لدونا مايركا وحي كرد مانا تيمام كيغا كالي لا شقيا أيا كدر لدونا حكو سو دوين يا إبكا كدوميها مايركا أمام بتكدوميها مغالا دا إنو سي قود وغهد لو مشروعاً يقابكا وشقيا إيو وحلقا فائدة إيو كود هامبا سيدا عن هوشن قوتنا وعلى آله وصحبه وسلم أولا إلهي بام هدله إلها قرشادة يسلام نمدى النوغن معي يا مهدله مهد كسوكو وعن حالك نقم مهد علينا إنا أما كالسلامينا مدى حوين كحيقين كجمهورية السومال لان يوفتقو هو قامين يو مدى حوين شرف أي نوتهي إنا نقصو بوقتو degmadan oo ah degmadaadi waliba halkani waxa halkii council larkaad ka ahayd taasina waa sharaf mar labaad ay ku tahay run ahaantii aad baan kugu soo dhaweynaynaa aad baan noo farxad gelinaysa in adiga oo kormeer ah oo mashaariicda iyo xafiiskaaga championka iyo wasaaradda arrimaha gudahooda socda ay noo yimaadaan idinkoo kormeeraya oo daba socda wax qabadkii قولها ديجان كي دقمة بورمة أدب نفرح قليني سا رونا هانتي أدب أنا كوجس دويني ندقمة هدي كل إتا إنت هاي أنا كسوق قبلها إنت أنا هوس دارين
waxaan mudane madaxweyne sharaf noo ah in kormeerkii sanadka aad ku maraysay gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland aad noogu soo horreysiiso sharaf ayay noo tahay waxqabadkayagii in dabagalkiisii aadoo daba socda aadna kormeertana aad bay noo farxgelinaysaa run ahaantii waxqabadkayagii ka imkaan taaganahay iyo kuwka aad baanan kaaga mahadcelinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم ان سيده مايركو ادين شيغه رنتي waxa way safarka wan safarka madaxweena ku xigeenka uu ku bixi jiray oo ku tagi jiray sideeda goobood oo runtii degmooyinka dalka oo ahayd moogta in wax mashaariicda maamul dejinta aaday noqoto maanta ugu soo horreysay galbeedka boorame insha Allah barin aan tagi doona gabiilay inta ka dambeysana waan tagi doona haddii la heraa weegaga soo socda bariga marka runtii waa shuruuc runtii aad u wanaagsan JBLG ga saad ka war haysaar 2008 diba la bilaabay waa mashruuc wax badan runtii wax badan u qabtay gobolada Soomaaliya iyo degmooyinkooda maamul dejinta runtii meel aad u wanaagsan bay maraysa madaxweynuhu champion office saga heerkii saga noo madaxa anagu waxaan wasaaradda daaxiliga dowlad dadii hoose baa daaban xiriir la leenahay wasaaradda ay ka tirsan yihiin halkaas aanu ka soo galnay marka runtii wasiirka xigeenka qorsheynta wasiir ku xigeenka maxaa hayday waxbarashada nala socda agaasimaha guud oo runtii hawlaha guud iyo technicalka ama consultantska champion office ka socda oo runtii muhiim iyaguna ah waxaan runtii aad badan ku macallinayay soo dhaweynta wanaagsan runtii maayarka iyo degmada runtii iyo gobolka bay noo sameeyeen marka imkan waxaan ku soo wareejinayaa maayar jiciir oo runtii kalmadiisa oran doona haddii la ilaah raxiim runtii waa sanadkii labaad labadan sano ugu dambeeyayba waa kormeerka sanadlaha ee xafiiska champion-ka oo madaxweyne ku xigeenka hoggaaminayay ee lagu dabagelayay sida maamul daadejintu uga hirgashay degmooyinka gaar ahaan mashruuca JBLT-ga ee shanta hay'adda UN-ka ay ku midoobeen waxqabadada la qabtay iyo mashaariicdiisu sida ay u socoto iyo habka xidhiidhka ay u wada shaqeynayaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo sida maamul daadejintu guud ahaan ay u hirgashay degmooyinka lagu bilaabay ayaa ahayd runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinnaa amba ugu hambalyeenna boorame inay tahay meelaha ugu fiican iminka ee ay maxayd maamul daadejintu ka hirgashay hadday noqoto tacliinta hadday noqoto caafimaadka iyo biyaha iyo maxayd waxbarashada iyo maxayday wadooyinka wasaaradda wadooyinka imika waa degmadii ugu horreysay ee xidhiidhka dhow la yeelatay ee iska kaashadeen ee maamulka loogu soo daadejiyey sidii dowladaha hoose ay wadooyinkooda u samaysan lahaayeen marka horena tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha aynu ka hadlanay laakiin marba haddana waxa idiin soo socda weliba ay noqon doontaa in deegaanka idinkana la idiin soo daadejin doono sida magaaladiina dhireyn iyo maxayday deegaanka sida ciidda u conserve karayn lahaydeen iyo deegaanka iyo bandhiska meelaha jeexjeexyada sida habeenlaba soo socota waxaa kaloo idiin soo socda maamul daadejinta ka mid ah sida loo daryeel lahaa dhallaanka danyarta amba faamilida danyarta caruurtooda loo quudin lahaa amba waxbarasho loo siin lahaa wax la yidhaah social protection amba child protection amba social protection mashaariicdaasoo dhan waxay ka mid yihiin maamul daadejinta uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku sanadkiina hal mar ayaa dalkao dhan meelaha ay ka socdaan kormeer loo sameeyaa iyadoo kormeerka loogala jeedo sidii wacyigelin loogu samayn lahaa ee loo dareensiin lahaa dadweynaha iyo dadka dhammaantood aqoon-yahanada iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexana ee ku maamulan howlahaasuna sidii xidhiidhkooda loo hagaajin lahaa ee wada shaqayn lahaayeen ee wada shaqayntooda uga sameynay dowladnimaduna saa ugu dhismi lahayd waa salaamantiin runtii waxa maanta noo farxada inaan joogno dowladdii hoose ee degmada Boorama inaan furno howlkani runtii waa howl aad u weyna oo haddeed loogu soo guuri doono howlkii ingiriiska uga tegay degmada Boorama oo nimanka shir ku haynay wixii maanta ka dambe waxaan isleeyahay haddeed waxay shirka lagu qaban doonaa howlkan cusub oo ay ka caawisay hay-adda UN Habitate dowladda hoosena qaybteeda kaga dartay kharashka aad iyo aad baan ugu hambalinaa runtii dhammaystirka la dhammaystiriyay howlkani oo qaybta hoosena xafiisa tahay marka labaad saa u sheegay agaasimaha guud iyo maaragtay la taliyaha champion-ka waxaan maanta soo baxnay safarkaygii sanadla ahaa ku maraynay degmooyinka ka socda JBLG-gu iyo maamul daadejintu
سالا سعطان من كوكا سعطان سديد دقمو أي كسعطان من مدادة جنتو مشروع عن جيبي الجيقو يضا قرشينين دقموين كلاو بدما عن قدرنو سنة خصو سعطان إن شاء الله إن قدرنو راعينو باتي لقدر جيبي الجيقا قرشين يردو أي حكومة دخلات هاي سيلو دقاسين لها لما ندق مدروشوين كاين قبل السومال لانوردن وحا مانتا جوغنا وابورما وحاليا بين امكان هل كان نقولوا سيد عوال رنتي وقت قارو يربحن رنتي نيدو دقمدي ود بيسيا هذا نيد دقموين كقولوين كانتي ومارتي رائن سيدي الله ربي هولي وفلسي هيا ذي كشقين جيبيل جيبي يدولد برنتي اي كوقان عين كون فرحسيهين هو شو سوى سن وطن وبدي بنا دي بنا قد أحسن لكن هذا حسكم مرة نهال كان يو قبلي دور شكل دي بنا أفرت تجميع كله بريجا أو بربرة شيخ برع يود وين إن شاء الله سومر دونا وحنا دي وفر أحسن هاي أما عن هالك المكان سوى رئيسني دومي يقولي سيد دكان كا يو شقالي سي وحيك الدونا وحنا قصوا بحي اسبدر كي يتها برهديو waxay ku keenayeen isbeddel aad u wanaagsan inay wax weyn ka bedeleen degmada Boorama iyo degmooyinka la saw wax bedeleen mashruucana waa mashruuc aad la socotaan ee maartii maanta degmooyinkaasi runtii wax weyn ku soo kordhiyay haday tahay xagga maartay een kaabasha dhaqaalaha sida wadooyinka haday tahay maartay een caafimaad haday tahay wax barasho waxaan halkan runtii aragnay in hawshan ku hawlanayeen inay runtii aan islaahay degmada Boorama degmooyinka inay wax islaaha ugu haboonaada ugu wanaagsanaaday ee noqon doonto markaan qiimeynta sameyno aad aan ugu qaranay runtii ee maamulka dadjiti caafimaadka iyo maamulka dadjiti waxbarashada labadaas oo labadii u horeeyay tijaabada lagu sameeyay iyo dhammaan guud ahaan dib u dhiska lagu sameeyay iyo maartii baasbiga loo sameeyay xagga xisaabaadka xag walba aad iyo aad baan runtii aan ugu qaranay waan aanu mahadnaqaynaa dhammaan golaha deegaan ee shaqaalaha aad iyo aad بلارن وحكو أدين هاي إن سدي قرشها أهيد إن سنة كيف مر مدحونك حجينكو وكرمير إسكوتشرا وعيقلين إيه وكورجليد سدا ما ملدا دشين تو أيو سعته إيه جارهان مشروع عن تي بي إل تي سدا وسعده إيه دمان degmooyinka wixii hormara ee ka socda iyo hawla in loogu kuurgalo iyadoo lagu baraarujinayo shaqada dabagalkeeda iyo sidii loo eeg lahaa siday wax kasta u socdaan mashaariicda degmada iyo dawladda hoose marka maanta gabiilay ayaan waxaan u joognaa in maxay day hawsha ah dabagalka mashruuca JBLG ga iyo maxay day maamul daadajintu waan ognahay runtii in gabiilay imikay u balaamaysa in wax la yiraahdo SDM ka yaani maamul daadajinta in imika loo bilaabo oo tacliinta laakiin horena waxa ugu socday tii maxay day environment ka dhireynta iyo ahayd runtii marka waxaan maanta uu madaxweynuhu uu maxay day dabagali doonaa iyo wasaaradda daakhiligu in maxayday aynu mashaariicda eegno iyadoo aynu u kuurgelino ay idinkuna degmahaan ugu diyaar garowdaan maamul daadejinta laydin bilaabayo sanadkan hadii la yiraahdo
een maanta waxa een safar een noogu yimi gobolka Gabiley een safar kaas oo daaran een u kuurgelida hawlaha een mashruuca leh GPRG madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland een kulli een hawshu way ino bilaabmi doontaa mudan madaxweyne waxa aan een warbixin ka dhageysan doonaa een mayorka een degmada oo qaabilsan een mashruuca GPRG ga een indhahaagana waxaan kugu soo tusnaa hadii Allah uu dilaa oo golaado een waxyaabaha een mashruuca GPRG looga faa'iideystay een shirkuna waa inuu furan yahay een waxaan ku soo dhawayn doonaa een mayorka oo faahfaahin ino bixiya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaanu xarunta dawladda hoose ee degmada Gabiley ku soo dhaweeyna waftigan qiimaha leh oo hor kacayo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u socda u kuurgalka mashruuca loo yaqaan joint programka iyo sida uga socdo degmada Gabiley madaxweyne adiga iyo waftiga hoggaaminaysa ugu horeyn waxaanu ku leenahay ku soo dhawaada gobolka Gabiley degmada Gabiley xarunta dawladda hoose waxaanu ku faraxsanahay inoo noogu timaadaan kormeer indhayndhayna oo ku saabsan mashruuca joint programka farxad bay noo tahay madaxweyne inaad runtii noo timaado oo aad nala eegto mashruucaas Gabiley sida uga socdo mashruuca runtii Gabiley wuxuu ka socdaa 4 sanadood waxaanu aad ugu faraxsanahay oo madaxweynuhu ku faana oo jecel adiguna inaad nooga markhaati kaado in degma ahaan Gabiley qiimeyntii joint programka lagu sameeyay sanadkii dhowaa 2015 sanadkii dhamaaday degmooyinkii 10 sano ku soo jiray aanu anagoo 4 sanadood ku jirnay aan number 1 u galay taas runtii waxa ka mara ka casa mashruucan sidoo uga shaqeeyay Gabiley dhinaca decentralization ka ama maamul daadejinta marka loo yimaado waxa weeye qaybta deegaanka umba asabaylood loo qaatay Gabiley iyadoo wali waa bilow laakiin mashruucu sida kale aad baan uga faa'iideysanay waxaanu ka warqabnaa guud ahaan qaranka Soomaaliland mashruuca joint programku degmooyinku ka socdo wax weyn buu dalku soo kordhiyay aad bay ugu mahadcelineynaa Gabiley waxa ka mid tahay meelaha ka faa'iideystay haday tahay systemka iyo haday tahay runtii mashruucaha wax ku oolka bulshadaba waxaanu idin siin doonaa warbixin faahfaahsan oo ee tusara oo aanu ku qaadan doono insha Allah presentation isugu jira mashruucihii iyo raadka uu yeeshay mashruuca joint programku isla markaana madaxweyne waxaanu kormeerka ugu soo marin doonaa mashruucihii 2016 oo noo bilaabmay iyadoo waliba aanan lacagtiisi wali aanay naga soo gaarin xagga hay'adaha joint programka oo bilow ah laba mashruuc baan sanadka 2016 qaadano isku dhafan wado iyo bridge Gabiley saa ka warqabtaan hareeraha hal dhinac mooyaan saddexda jeeg kalaba waxa ka mara doox dooxaas wuxuu caqabad ku noqday fiditaanka magaalada iyadoo magaaladu marba marka ka dambeysa sii fidaso marka waxaan ugu talagalay in bridge-ki uu horeeyay iyadoo bridge ee ka badan baa u baahan tahay magaaladu inaan sanadkan ka faa'iideyno iyo laami oo ku kacaya $2,700,000 mashruucaasi hadda waa bilow kormeerno inuu ku soo mari doono insha Allah taala sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaynu ka soo kormeerno qaybo ka mid ah mashruucaha ay dawladda hoose ka fuliso dakhliga iyo cashuurta ay dadka ka ururiso oo dhowr iyo 10 mashruuc runtii aanu ku faanano in 2016 aanu ka fulinay dakhliga dawladda hoose runtii aad baan idin soo dhaweynaa madaxweyne waxaanu u gudageli doonaa barnaamijka iyo soo bandhigisiisa gaasmiyasha guud iyo dhammaan waftiga inta kale la socota halkan waxaan ku soo koobi doonaa degmada Gabiley intay ka hor ayna GBH ku soo biirin iyo maanta halkay marso sidaan ka wada warqabno dawladda hoose Gabiley waxa ku soo biirtay GBH ga 2012kii waqtiga ay ku biirtay runtii degmada Gabiley muu jirin sida u shaqeysa qorshe hawleed sanadla ah muu jirin qorshe 5 sano oo degmada u yaala yaalka la doonay la gaaro runtii waxa la sameeyay xog ururin si loogu kuurgalo baahiyaadka bulshada si loo sameeysto qorshayaal iyo higsi fog oo 5 sano ah runtii waa la soo wariyay macluumaadkaasi waxaana laga soo saaray degmada Gabiley 5 sano ka bacdi halkay doonaysaa inay gaadho runtii waxa ka qayb galay
agaasimayaasha waaxyaha isku duwayaasha heer gobol iyo la tashigii bulshada marka hore la soo sameeyay saadarka saan degmada gabiley waxay rabtaa 5 sano ka bacdi inay noqoto magaalo nadiif ah nabada ka hormarta xagga wax soo saarka beeraha gaarsiisana dalga intiisa kale dalka magaalo aad u qurux badan oo dhamaan la adeegyadii bulshada iyo wadooyin qurux badan fooqyo qurux badan meel fiican la gaaro qorshahaasi dhigatay runtii dhamaan qorshahaasi 5 sano waxaan sameeynay waqtigaasi qorsho sanadla ah si halkaa la doonayo loo gaaro waa markii uu horeeyay ee gabiley ay waqtiga 2012kii xogtii la soo wariyay baahiyaha bulshada ay ka soo baxdo qorsho sanadla ah oo ay garanayso sanadkii 2013 halkay rabtay inay gaadho waa guushii koowaad ee joint programka ay runta ka heshay mashruuca la bixinayo inta badan kuwa joint programka mooyaan system kalama marin jirin mashruucaha laga fulinayo dakhliga dawladda hoose ay dawladda soo madax banaanta marka ilaa waxa weeye 3-4 mashruuc ayaa runtii aanu ku faanaa inaan nidaamka marinay waxaanu ku faanaa xagga human resource ko kale in dadkii ka faa'iideystay mashruuca joint program ay degmooyinka kale dalka toobaro uu ka soo bixiyeen sida agaasimaha qorsheynta iyo la taliyaha kaabista bilinka oo Sayla iyo Berbera ilaa Hargeysa runtii toobaro u tagay maamulka dejinta haday noqoto nidaamka AMIS AMBIMISka oo aynu dareemi karno waqtigii aanan mashruuca hirgelin systemka dakhligu halku taagnaa iyo maanta halku taagay marka waxyaalaha ku faani karnay system ahaan uga dhaxalay kana faa'iideysan hirgelinna bay ka mid tahay shirkan amba kormeerkan waa mid sanadla oo madaxweynuhu xigeenku oo xafiiska championka la yiraahdo xafiiska maamula maamulada dejinta weeye oo madaxweynuhu hoggaaminayo ayaa sanadkii ayuu gobolada iyo degmooyinka dalka uu ku soo wareega isagoo u kuurgelaya sida habka ay maamulada dejintu u socoto amba ay hurgashay iyo sida mashruucan JBLT-ga ee 5 hay'adood ay iska kaashadeen iyo dawladdu sidii uu hirgalay isagoo madaxweynuhu ku hirgalay maxay dabagalaya ayaan maxay sameynaa marka kan wuxuu ahaa maanta inaannu gabiley ku nimaadno kormeerkaas isaga mbow kuurgelida marka wixii tafaasiilana waxaa idiin sheegi doonaa agaasimaha guud oo ah guddida farsamo chairmankooda ee mashruucan uga faradhuudhuban wasiirada qaabilsan mashruucan JBLT-ga runtii aad badan ku mahadcelinayaa maamulka gabiley barasaabka maayarka maayar ku-xigeenka golaha deegaanka shacabka runtii waxaan leeyahay runtii si wanaagsan baad aan maanta arrinka halkan ugu nimid si fiican mashruucu halku marayo sharaxaad badan bay naga siiyeen sida injineerka uu sheegay 5 hay'adood baa mashruucan ka shaqeeya sanadkii mar baan u kuurgalnaa bari ilaa galbeed iminka galbeedkan dowrkan ka bilownay marka insha allah barigana waan tegi doonaa haddii ilaahay raaxo wiyiga soo socda runtii sharaxaad badan mashruucaas wuxuu qabtay wadooyinka aan dhagax dhiganay haddii noqoto stadium haddii noqoto wadada cusub halka tagaysa bridge-ka sariibadihii la furay imika mashaariic badan runtii ah maamul dejinta dawladaha hoose afka dee Soomaaliga hadaan ku yiraahdo iyagu dee af ingiriisiga joint program local governments baa la yiraahdaa marka runtii aad baan su'aalo badan halkan kugu weydiinay waana kuurgelid mashaariicda maxaa qabsoomay maxaan qabsoomin caqabadaha hortaagan runtii aad iyo aad baan runtii maanta lafagur badan baan ku sameynay gabiley boorame shalaan soo marnay marka runtii aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka gabiley iyo maxaa hayda gobolkaba guud ahaanba waxaan jecelahay Mahdi Cismaan Buure wasiirka biyaha isna safarka wasiirka xigeenkii waxbarashada isna la socda agaasimihii guud ee runtii hawlaha guud waftigu ballaaran yahay madaxweynaha xigeenka uu hoggaaminayay iminkana Mahdi baan ku soo dhoweynay wasiirka soo dhoweynay runtii barnaamijkan JBLT-gu waxa weeyaan sidaan wada ogsoonay waa maamul daadejin daadejintaas waxay noqonaysaa in la daadejiyo dhaqaalaha siyaasadda iyo maxay ahayd iyo adeega aasaasiga oo dhan waad ogtiinood marka laga tago magaalooyinka iyo tuulooyinka waxaa jira xaafado village kolka waxa loo baahan yahay in ay maamulku dhulka gaaro hadday tahay tacliin
هداي تاي بيو هداي تاي عفمات هداي تاي نظافة يعني وحل الدنيا إن روح ولا أوكستو أو مواد دينه وحلو وهي أبها أساسية نفتي صوب بهانتها سيدا دردد ببرنامج كله سميي وحكا قيب قاتشن هاي أدود يسو مالي ديفلمنت إن فنكا أو كدولة ده كلها تاسي وحلو وطلق علي إن لدردر قليو أو محايا هاي وسير هذا إيو محايا هاي الدولة ده هوسي iyo qoladan muxuu ahaa tiimkan uu hoggaamiyo jiciir ay iska kaashadaan si loo hirgeliyo arka waa ku maasan yihiin dhamaan ba dadkii qayb qaatay in waan ugu mahadnaqayaa maxay ahayd in madaxda gobolkan gabyeelay sida ay noo soo dhaweeyeen iyo idinka hawsha aad ku jirteen intii aad nala socoteen waad mahadsantihiin halkan maanta waxaa booqashay noogiimi wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane sayliici oo ay ka kooban yihiin wasiiro agaasimayaal guud iyaga oo urku gelaya mashaariicda ay ka wado hay-adda ama mashaariicdan joint program local governments loogu talagalay maamul daadejinta si loo gaarsiiyo iyo bulshada waxyaabaha aasaasiga u ah runtii mashruucan oo ah mashruuc ay aad uga faa'iidaystay gobolka Gabile iyo degmaduba waa mashruucan aad u soo dhaweynayno runtiina wax badan ka qabtay baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada Gabile ay qabtay caafimaadka sanitation-ka wadooyinka iyo beerahaba runtii waan soo dhaweynaynaa waqtigan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa ugu mahadnaqaynaa u kuurgelinta xaaladda mashaariicin GPLG-ga ay noogu yimaadeen ama kale waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم marka ugu horeysa waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada Gabile sida fiican ee ay noo soo dhaweysay uu imika hadalku iska dhamaad weeye hadal badan oo waqti badan lagu sii qaato looma baahno waa la dhameeyey waxaanse taabanayaa uun in muxuu ahaa mashruucan yahay mashruuc ay weyn u leh dalka oo xaggii maskaxdii iyo xaggii dhaqaalihii iyo xaggii nadaafadii iyo wax walba ka dhisaya waxaase loo baahan yahay waxa weeyaan cidda wadaa inay magaranaysaa si daacada oo karti badan oo joogteynta ayaa muxaridaya looga baahan yahay idinkuna runtii haddaad diin reer Gabile ama degmada Gabile sidaad u soo bandhigteen iyo waxyaalihii aanu meesha ku aragnay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa kulli haddii aan la yidhaahdo halkaas aynu ka wada socon doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh hadda waxaanu bilaabi doonaa uun dhigista rooga oo runtii aad ugu mahadcelinayno wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo marka horeba rooga runtii garoonka naga caawisay wasaarad ahaan iminkana dhigitaankiisi waxa weeye naga caawisay saynu sheegnay wadada iyo bridge-kan sanadka ugu talagalay mashruuca joint program-ka inaan uga faa'iideysano ayaan doonaa inuu ku soo xidhmo wasiir agaasimaha guud baa runtii noo dhagax dhigay bridge-ka iyo wadadaba waa taade hadda bilaabantay ay socotay aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan dhowaan waxaan bilaabi doonaa marka insha Allah roog iyo dhigitaankiisi waxaan sidoo kale mudan madaxweyne ku-xigeen iyo waxa weeye wasiirada agaasimaha guudba aan jecel lahay oo nocosaan ama maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan dad badan oo danyarba gobolkan iyo degmada Gabile ku nool weli mashruuca shelteriska dadka danyarta loogu sameeyo Gabile lagama hirgelin nambarka dadka ku nool inuu waa farabadan yahay Buurmo waa laga sameeyey Hargeysa waa laga sameeyey Burco waa laga sameeyey Berbero waa laga sameeyey runtii dee waxaanu jecel lahay inaad mashruucaana waanu u gudbinay wasaaradda dibadejinta waanu u gudbinay hay'adda UN Habitat codsiga ilaa 500 oo qoys oo dadka danyarta waxa xusid mudan inaanu halkaanu bridge-ka ka dhisanno aanu dhulkii laga dhisi lahaana dowlad hoose ahaan diyaarinay marka mashruucaana runtii waan rajaynaynaa si ay dadka danyarta iyo dadka jilicda salli ay uga faa'iideystaan aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin waxaan isku soo dhaweynaa garoonka Mo Farah Stadium oo insha Allah aan rajayno koobkan koobkiisa dambe inaanu waxa weeye degmahaan aan ku qaban doono insha Allah
runtii aad baan ugu mahadcelinayaa maarka hawsha wanaagsan ay qabteen waa runtii wadada iyo stadiumkan boo aniga dhagax dhigay anagoo ku sii socono saylac oo joint mission shanta hay'adood iyo wasaaradda iyo chairman officeka waa runtii waa guulaha deegaanka ee gaadhay degmada waxaan lahay gobolka Gabiilay waxaan rajaynaynaa socodka dambe insha Allah iyadoo dhamaada inaan nimaadna hadduu la helaa wixii kale ee taa aad sheegtay shelterka oo kale runtii cid aan la kaashan karayn oo la kaashan doona hadduu la sida taa looga hirgeliyo maadaama degmooyinka kaleba laga hirgeliyay insha Allah tacaala hadduu la helaa imigana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasiirada dawladda biyaha runtii inta arin lagu duro laga hadhimaayay waa ka madaxweynihiina daba taagan kolka waxa weeyaan nin la sugayo waadnaya sugi weeya waxa loo baahayay nin kastoo mas-uuli wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo dhiibay waa inuu marka hore Ilaahay raali geliyaa naftiisana raali geliyaa oo qancaa inuu wuxuu qabtay wuxuu Ilaahay raali ka yahay yihiin markaasuu dadkana wax tari karaa laakiin ninka mas-uulkii markuu mar walba yaqiintiisu ay ku xidhantahay Ilaahay mas-uuliyadda loo dhiibayna sidiisu uga soo baxay rasuulkeenu wuxuu yidhi kullukum mas-uul wa kullu mas-uulun mas-uulun can raciyatihi dhammaantiin waxaad tihiin mas-uul nin waliba mas-uul wuxuu ka yahay wuxuu raacay kolka mudana madaxweyne ku xigeen xilalkaad noo dhiibteen allah nagu asturo annaguna waxaanu intii karaankayaga xaawulayna idinkoo nabadabagelin inaanu dhammaystirro waanaanu ku faraxsannahay inaydu na daba gashaan sababtu waxa tahay de waa la isdhiganayaa ragga qaar baa isdhiganaya in maayarkana waxaan ugu mahadnaqaynaa muddadii yareed ee gaabnayd uu hayay iyo horumarka uu sameeyey runtiina dee waa horumar ay samaysay in dowladdan kulmiye sababtu waxay tahay in maxayad hargeysa boorame dee waa markii ugu horreysay wada caynkan oo kalaa la dhigo laynu hargeysa inuu ka soo baxnay aroortii Gabiile baynu ka quraacnay isla markiibana waxaynu galay haddana maxay ahayd in boorame wadadii aynu marinay waa adigii arkay runtii waa wax lagu farxo horumarkan ay samaysay dawladda kulmiye in dadkuna waxay ka sugayaan intaa iyeen ka badan insha Allah dawladda 2017 kaana dhamaystir doonta inta kaleedu naga tabaysaan in idukuna anaaba ogynaadu nagala baxayleen codkiina weyduna siin doontaan annaguna waa dhamaystirnaa waxa aad doonaysaa mudane madaxweyne waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa stadiumka cusub ama garoonka kubadda cagta ee aan ugu talagalay gobolka Kabiilay inuu noqdo garoonkiisa ugu weyn magaciisa waxa la mo faarax waxa dhisay mashruucan oo runtii hirgelisay dawladda hoose ee degmada Gabiilay waxa naga caawisay wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa dhagaxiisa dhigay agaasimaha guud runtii waxa weeyaan waa waxqabadyada aan oran karno waa lagu faani karaa oo gobolkan waxa weeyaan waxyaabaha ugu mudan ee la qabtay sida uu maayor ku dhawaajiyay insha Allah biidnillaahi baari mudane madaxweyne waxaan codsanaynaa in ciyaaraha sanadka dambe haddaanu nahay gobolka Gabiilay aan marti qaadno haddii Allah uu talo u ogolaado waa kugu soo dhaweynaynaa dabagalku waxa uu dardar geliyaa shaqada qaranka loo hayo marka runtii madaxweyne aad iyo aad baan kugu amaanna weli waxaan jeclaynaa in dabagalka nalo joogtiyo waxaan ku soo dhaweynayaa kana madaxweyne ku xiga Ilaahay baa mahadle waxaan ku jirnaa maanta safarkii maantii labaad ee ku kormeerayna gobolada ama degmooyinka ay ka socdaan mashruuca ay iska kaashadeen shanta hay'adaha caalamiga iyo dawladda Soomaaliland ee lagu kobcinayo dawladda hoose ee dalka oo runtii muddo socday sagaal sannadood ah feeskii labaad gabagabo ku jiro kormeerkan wuxuu daarayay kormeerkaygii sannadlaha ahaa iyadoo aan shalay ku soo horreynay degmada Buurama maantana degmada Gabiilay aan joogno runtii waxaa muuqataa in isbeddel la taaban karo uu ku sameeyay mashruucu guud ahaan degmooyinka ilaa haddana kormeerka labada degmo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay maartay la taaban karo uu sameeyay iyo runtii dardarta iyo sida uga faa'iidaysteen mashruuca xaggii tababarada iyo xaggii horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha maartay dhaqaalaha aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa labada meeyarba maanta aad waxaan gaar ahaan kugu maanta mahadnaqayaa meeyarka degmada Gabiilay Salaamiin runtii intii mashruucan quseynaysa maahayna maa intii dakhligiisa gaarka ah ee degmada wax badan oo horumar uu ka qabtay waana loo baahan yahay qof kasta inaga mid oo xil hayaa uu inuu xil iska saaro
sidii ummada loogu adeeg lahaa een adeegaasina uu gaar lahaa dadka jilaysan leh maartay een iyo baahida dadweynaha dawladda hoose waxa ka mid ah meelaha qaramada ama wadamada laf dhabarta ah waxana socda mashruuc la maamulada dejinta kaas oo ah mashruuc ah in loo adeegyadii aasaasiga loo dhaadhiciyo ama loo dhaweeyo bulshada reer Soomaaliland ee si fiican runtii ay ilaa hadda degmada laban degmada soo marnay ay maartay u fahmeen una qabteen hawshaasi adeegyadiina ay ugu dhaadhiciyeen ama ugu dhaweeyeen ama ugu dhaadhiciyeen een dadweynaha ka dood dhaxana waxaan maartay siyaasad guud oo qaran la qaatay hay'ad een waxa kana go'an gudaha qaranka Soomaaliland wasaaradiisa kala duwan in adeegyadaas bulshada loo dhaweeyo oo kolba intay hanan karaan dawladda hoose ay qaadi karaan ay maartay een gacanta loo soo geliyo iyadoo daawi kulli waqti ay iska qaadan doonto insha Allah tababaradina socdaan oo maartay xirfadda shaqaalaha ee dawladda kor loo qaadayo een tababaradii xildhibaanada wasaatay fahamka iyo inuu fahmaan kulli barbar socdo markaa runtii guud ahaan aad baan een hawshaan uga yaan ugu faraxsanahay kormeerka lacagta ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oo mar dhal noqotay gabiilyo waxa weyn waxa ay degmooyinka ugu dambeeyay ee muddo ka socday hadda 4 sanadood runtii waxa muuqatay inay si aad uga faa'iideysteen 4 sanadood oo si wanaagsan uga hayaan muuqaalka ay uga muuqato oo shaqadooda ka dareenay ama warbixintooda ka fahmay ama su'aalihii aan weydiinay jawaabaha ay kasoo ka bixiyeen waxa dareensanahay inay aad iyo aad runtii ay intii lagu horeeyay runtii inay soo gaareen bay iyo muuqdaan oo ma degmooyinkii 5 sano ku horeeyay ama 6 sano ama ka horeeyeen 4 sano 3 sano kale ku horeeyay way garab imaadeen runtii waan ku hambalaynaa gudoomiyaha dhamaan ee tiimkiisa ay daytaa xogayaha iyo maayir ku xigeenka iyo shaqaalaha dhanba iyo golaha deegaanka dhigayliba aad iyo aad baan ugu hambalaynaa runtii sida hawsha wadaan ee mashaariicda sanadkan ee 2016 kan runtii ee way waa noo muuqdaan kale wax ka mid yihiin kuwa 2016 ka mid yahay ee aad iyo aad baan ugu qorsoonahay dhammaan waxaan farin u diriyaa bulshada reer gabiley waxa weeyaan gacmooda jirba ku gooyaan waxaan leeyahay waa inay cashuurta si wanaagsan u bixiyaan sababtoo ah cashuur badalka lagu dhisaa haddaan cashuur la bixinin dalma dhismo waxa weeyaan reer gabiley waxaan leeyahay waa inay cashuurta bixisaan si marti adeegyada la idin qabanaya iyo horumarka degmadu uu sii kobco waxaan leeyahay waa inay cashuurta la bixiyaa taadee tabeelaha noqoto haday noqoto taguriyaha haday noqoto haday liisanada haday noqoto waa inay dowladdu aad wada shaqeyn buuxda aad la samaysaan oo inta cashuurta uu idigu waajibtay maahine in ka badan ninkii ganacsaday dadkii hanti haystaan ay ka qayb qaataan horumarka socda dal ee maartay degmada ka socda iyana kan iyagana farriin uga diraya iyo dhammaan guud ahaan maartay ummada reer Soomaaliland inay dowladda iyo dadweynuhu wada shaqeeyaan gacmaha isqabsadaan horumarka dalka maartay loo soo wada jeesto aad iyo aad baad mahadsantahay salaam aleykum maalintii horeysay ee wadankan qabsanay anigoo laba bilood ku boodaya ayaan halkaa lay keenay gaari suyaa laygu keenay gaari kaloo lagu qaadaa wax muu jirin dabeedna halkaa markii lay dhigay gabiley maan gaari karay socota gabiley kumaan tegi sidaan halkaa u qodayeen ilaahayow haajad yaroo gabiley ku gaadho dadulkii kaga soo warhaysa daylaan uma tegiyo dambe eh daanu hayay baa tamaandho yar baa iga baxday berigii taariikhdi markii maraykanka ku soo degay xamar markaas ayay bisaatay dollarkii 800 meelaha ahaa ayaa jabay 250 noqday 250 kii maan tamaandhadiina 500 ku iibiyey 800 dollar baan ka helo anigoo gurguuranayaan halkaa la tegiyey waxani war ninka maraykan jooga 3 bilood talo miyuu ku heliyaa 800 ma yaraa bas qadii
marka kala duu ilaahay ciidiiniba waxan ka dhigay abaal gudna halkana ah halkan uu bariyooda sida saar meesha sidan ku bilaabay sidaas ay ahayd mucjisooyin kale oo badanna waan ka sameeyey oo aad arki doonto riseed weedba tamaandadii reedaan xalay ayaa waxan qaatay waxan la tagay jaaskii baan ku doonayna inakii la shaqeynayay namada waxna warba jaaskii inay hablaayo timid moobil ma jirintay sidoo halkan uu laba noqonayay ee lacagteedana anta ugu siiday buu gobolkii dhacay ishadidama waxna warba halkii hadda inaan deynay hambeerno asaa wadanka uu ka baxayay hambeerno waan wada beero waad dadkii kale kumay guuleysan aan waan ku guuleystay bunkiiba ku yaalla jaaskiiba ku yaalla marka dadkuna kolkay toban cishay la shaqeeyaan qofku daroogu noqonaya aniga maaha cid kale lama shaqeyn karayo ilan bunkiiya wuxuu doonaya jaaskiiya marka waxyaabaha badan ee horumarinta ah ayay ka mid tahay anagoo ku jirnay kormeer guud oo qusaynayay dowladda hoose ee mashruuca JBLG ka socdo oo shalay aan ka soo bilownay degmada Boorama maantana degmada Gebil aan soo marnay waxaan ku soo leexanay beer oo ninkan mujaahidka ee garab joogo Daahir Xurun la dhaha oo nin runtii muwaadin aad u qiimo badan ah oo maskax iyo muruq badan geliyay runtii dhulka aad arkaysaan maanta aan dhex joogno wax soo saar badanna ka soo saaray gacmihiisana muddo dhowraatan sannadood kaga shaqeynayan dhulkani oo awal ahaa wada buuriyo maaratay dhagax intaasoo ceelna ka qoday biyihiina maaratay ka gaadhay wax soo saarka intaala ka sameeyey runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalaynaya uguna mahadnaqiya hedelka badan uu sameeyey waana ta loo baahan yahay inuu maanta dhulkeenu nagu filan yahay dhulkii waynu haynaa biyihii waynu haynaa kolba intii ama kuwa roob oo socdona jooji ha noqdo ama kuwa hoose ceela ha noqdaan laakiinse waxaynu maanta u baahan nahay inaan ka kacno fadhiga oo sheekada iyo qaadka iyo qabyaalada in ragaadisa iyo gidaada la fadhiaan ka kacno oo nin walba oo dadaalaaba sidaas oo kale maanta u daahir u sameeyey dhulkay taalleeg u maartay wax ka soo saaray uu ka soo saari karaa magaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa waxaana uga soo leexday anoo magaciisa iyo taariikhdiisa iyo hayay inuu wax badan qabtay oo wax soo saar badan sameeyey darteed ayaanoo maarata kormeerka maanta iga dhamaaday degmada Hargeysa degmada Gebil iga dhamaaday oo toos u bixi lahaa waxaan go'aansanay inaan aniga waftigiila socda soo marno si aan u aragno indhahayga wax walba waxa sheeki iyo shaahidku way kala dheer yihiin wixii aan ka maqli jiray amaanoo maarata madaxda qaar ka sheegi jireen dee wasaarada beero tahay iyo dee wasaarada biyo tahay iyo dee wasaarada quseya tahay in indhaha kusoo arko runtii waan runtii aad iyo aad baan artay ugu faraxsanahay iyo wax isbedelka inta leegu ku sameeyo dhulkan iyo wax soo saarka inta leegu soo saaray aad iyo aad baan u mahadnaqanaa ummadda reer Soomaalida waxa leeyahay intaa iyo in ka badan bani wada qaban kartaan dad dhulka waxa laga yaabaa biyaha kan haysta biyo ka badan dad haystaa jira oo iska dul fadhiya kuwa maaratay biyaha lamida samayn karaa jira marka inaan dadaal badan samayno oo fadhiga ka kacno iyo loo baahan ummadda reer Soomaalida wax soo saar adduunyada wadanka arkaya nolosha ciidba si galaysa isbedelka cimilada wuxuu keenay mar walba abaaro soona noqonaya oo joogto ah waxaanu kaga bixi karnaa in maarata aan isku tashano oo in maarata aan cuntada san cuntada soo saar lahayn aad iyo abdulmaxsinta asalaamu calaykum intaa daawadeen waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah aan idinka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka soomaaliya cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici oo socdaal ku tegay gobollada gebili iyo awdal islamarkaasina soo eegayay mashruuca ballaaran ee GBLG-gu sida uu shaqeeyo
وصور قادستي عبد عمر الجبريل سلسل هبينتي يسكو دبريتك برامجك محمد أغلي هدي برامجك واحد لسو حسيني يعني قوى خضر محمد محمود خضر قوله برامجك ني برامج لمن انت مداو ضيال كوكل مدونو حان ديقى تقيا توسن إيا توبة الله موسرك عنايو بيرها